asalaamu calaykum waraxmatulahi tacala wabarkaatu galb wanaagsan dawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa galownimo khamiis ah bisha julaayna waa abaatansannadaaauqodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamida dagaal xoogan oo ciidamada somalilan iyo kuwa deegaankaa ee magaalada lascaanood ku dhexmaray aaga maraaga iyo bariga magaaladaasi laascaanood iyo xogihii ugu dambeeya naga soo gaadhaya iskuday maanta ka dhacay magaaladaasi lascaanood oo la doonayay in saldhiga goojacade lagu dhabar jebiyo iyo khilaaf soo kala dhexgalay soomaaliya iyo turkiga iyo agaasimayaal iyo waliba mas-uuliyiin u shaqeynaya dowlada turkiga oo ay soomaaliya wadankeeda ka saartay iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaahaya magaalada muqdisho iyo waliba khilaafkaasi wax uu salka ku hayo ayaan eegi doonaa iyo safaaradii wadanka swiden uo ku lahaa magaalada baqdad ee xarunta wadanka ciraaq oo dab la qabadsiiyey iyo guud ahaanba madaxdii kala duwanah ee safaaradaasi ka shaqeynayay oo khatar weyn ku galay halkaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeya naga soo gaadaya arimahaasi ee neegi doona iyadoo dowladda wadanka swiden ay war layaableh kasoo saartay shacabka ciraaq oo ilaa iyo haatan ilaawiila dhacdadii lagu gubay kitaabka qur-aanka ee ka dhacday wadankaasi swiden qodobadaasiyo qodobo kale faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibbel sodhaabilona wararkanaga soo gaaaya magaalada lasxanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in maanta uu dagaal koobani ku dhexmaray ciidamada somalilan iyo waliba kuwa deegaanka aagga maraagah iyo bariga magaaladasi lascaanood ciidamo doonayay inay guud ahaan ay xagga dambe kasoo galaan saldhigga goojacad ayaa la sheegay in ciidamada somalilan ay ka war heleen isla markaana ay ka hortageen weerarkaasi oo la doonayay inuu noqdo mid xooggan oo guud ahaanba lagu qaado saldhiggaasi goojacad waxaa la sheegay in dagaal uu dhexmaray ciidamadii weerarka ahaa iyo weliba kuwii halkaasi ku sugnaayey somalilan Isla, isla markaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in laga maqlayo xabad goosgoosa meelihii uu guud ahaan iska horrimaadkaasi ka dhacay inkastaba dagaalku intiisa badan uu socday waqhti kooban oo ay doonayeen kooxaha weerar ka qaaday inay guud ahaan ay weerar ku dhufo kadhaqaaqay ka geystaan meel ku dhow saldhiga goojacade ee ay somalilan ku sugan yihiin islamarkaana aadka loo ilaaliyo waxa ay guud ahaan labada ciidan ee halkaasi ku wada sugan ee ciidamada deegaanka makhaatumo iyo weliba ciidamada somalilan ay muddo dheerba ku dagaalamayaan magaaladaasi <muchas> laascaanoo <muchas> duleedkeedah iyagoo dad fara badanaysaga dilay dagaaladaasi ku dhufoo ka dhaqaaqa u badan ee halkaasi ka dhacaya waxaa mar kasta laga maqlaa duleedka magaaladasi laascaanood hubka culus oo labada ciidan ee isku muuqda ay isku ridayaen labada ciidan ayaa la sheegay in masaafo yar ay isku jiraan islamarkaana guud ahaan ay isku muuqdaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya raraaqyadoodana ay guud ahaan is arkayaan marka la eego guud ahaan deegaanka ay ku taala laascaanood oo ah dhul bannaan oo aanan waxba ku kala qarsoonayn si kasta oo xaalku hadaba waxay u muuqataa in labada dhinacba ilaahi haatan ay muujinayaan daal iyo waliba in la kala adkaan la-yahay oo guud ahaanba dagaalku uu yahay mid ijiid aan ku jiido ah lama oga khasaaraha rasmiga ey ka dhashay dagaalka maanta dhexmaray ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa somalilan ee aagga maraga ka dhacay iyo waliba duulaanka culus <muchas> ee ay qaadeen ciidamada deegaanku halka uu ku wajahanaa iyo waliba wajeedka ugu weyn ee laga lahaa ciidamada deegaanka ayaa waxay horey u sheegeen in todobaad loo qabanayo si ay usoo gabagabeeyaan guud ahaanba saldhiga goojacade ciidamada halkaasi kusugan ee somalilan werr soaliland la sheegay in istaraatiijiyadtaasi ka duwan ay qaateen ciidamadeeda iyo waliba madaxdoodu oo ay sheegeen in magaaladaasi ay ku dul sugnaan doonaan ilaa iyo inta ay ciidamadaasi halkaa kusugan eey somalilan u taqaano huwanta ayisaga cararayaan

xogaha qaar oo haatan la helaya ayaa sheegaya in dowladaha waaweyn ee dunidu gaar ahaana ku wadanayee soomaaliya ay cadaadis ku saarayaan dhinacyada kudagaalamaya magalada laascaanood in ay wadaxaajood yeeshaan waddanka maraykanka ayaa la sheegay inuu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee uu ku doonayo in labada dhinac uu guud ahaan ku wada hadashiisiiyo islamarkaana waxaa safaaradda maraykanku ay qaadatay go-aan ah in ay guud ahaanba labada dhinac ay iska kaashadaan maraykanka iyo qaramada midoobay sidii ay u wada fadhiisan lahaayeen si rasmiyaana loogu joojin lahaacolaadda magaalada canood ka taagan lama oga waxa uu ka qaban doona maraykanka iyo qaramada midoobey iskaashanaya balse waxaa baryahan bawadey dharaaqyo iyo weliba dadaalo ballaadhan oo la doonaya in lagu joojiyo colaadaasi ergeyga qaramada midoobey u qaabilsan soomaaliya iyo somalilan katriana oo tagtay meelo kala duwan oo soomaaliya iyo somalilanba waxaana ugu dambeeyey madaxweyne biixi oo ay la kulantay maalmo ka hor ilaaii haatanna waxaa la sheegay inay ku sugan tahay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan si somalilan ay uga dhaadhiciso in guud ahaanba lasoo gabagabeeya colaadda halkaasi ka taagan waa tahay haatan aneegno magaalada muqdisho wararka naga soo gaaraya waxaa guud ahaanba dowlada soomaaliya gaar ahaana wasaaradda caafimaadku ay shaqadii ka joojisay islamarkaana ah ay guud ahaanba waddanka ka saartay agaasimihii isbitaalka digfer oo ka mid ahaa isbitaalada ama guud ahaan xarumaha caafimaadka kuwooda ugu waaweyn uguna tayada fiican lama oga guud ahaan halka ay iskala qaadeen agaasimahaasi isbitaalka digfer ee ku yaala magaaladaasi muqdisho ama loo yaqaano erdogan kaasi oo guud ahaan shacabka soomaaliyeed muddooyinkii dambeba aada ugu shaqeynayay oo guud ahaanba dad fara badan oo soomaaliyeed ay ku qulqulayeen balse wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay gaar ahaana wasiirka caafimaadka ee aya soomaaliya ayaa waxauu sheegay in guud ahaanba uu ka dhagadeegay agaasimahaasi inuu qaato awaamiirta kala duwan ee kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka islamarkaana uu iskala weynaaday guud ahaanba inuu qaato awaamirta kala duwan ee kasoo baxaya dhanka wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya waxauu wasiirku sheegay in guud ahaan markiiy arrimahaasi oo dhan arkeen oo ay waqhti siiyeen ay guud ahaanba go-aansadeen inay waddanka ka saaraan agaasimahaasi isbitaalka digfer oo u dhashay si waddanka turkiga isbitaalka digfeer ama guud ahaan erdogan ee ku yaala magaalada muqdisho ayaa waxaa uu ka mid yahay xarumaha caafimaadka kuwooda ugu muhiimsan ee magaaladaasi muqdisho ku yaala walow dad badani ay guud ahaan sheegaan in ay turkiyada halkaasi kusugaan qaarkood ama intooda badanba ay yihiin kuwo isla weyn oo u muuqda in ay guud ahaan shacabka soomaaliyeedba ay iskala weyn yihiin taasi oo keentay inay xitaa ay ag maraan awaamiirta kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyada federaalk ee soomaaliya waxaana dad badan oo ka fal celiyay arrimaha iyo guud ahaan waxyaabaha y isku hayaan wasaaradda caafimaadka iyo waliba isbitaalkaasi digfeer ay guud ahaan eeda saarayaan isbitaalka digfer iyo waliba agaasimaha u dhashay wadankaasi turkiga oo ay tahay inuu la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka islamarkaana uuu dhaga nugulaado maadaama uu isbitaalkaasi hoos tegayo wasaaradda caafimaadka balse haddii uu isku arko inuu isbitaalkuba ku yaalo wadanka turkiga taasi ayaa la sheegay in aanay noqonaynin mid guud ahaan u qalanta dowladda soomaaliya iyo waliba shacabkeedaba waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya ay xaq u leedahay in wax walba oo isbitaalkaasi ka socda gudihiisa ay ogaato iyo weliba dhaqdhaaqyada kala duwan ee isbitaalkaasi ka dhex socda si kastaa waxaalku hadaba wasaaradda caafimaadka ayaa go-aankaasi qaadatay balse haatan waxaa soo baxaya in wasaaradda caafimaadka ee waddanka turkiga lafteedu ay haatan ka xaajoonayso arintaasi oo soo gaadhay balse waxaa sidoo kale xoogaha qaar ay tilmaamayaan in wasaaradda caafimaadka ee wadanka turkigu ay ka xumaatay arrintaasi oo ay u aragtay in soomaaliya xilligan ay awood adeegsanayso loo baahnaan ah in iyaga lagu soo wargeliyo oo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi turkiga la ogeysiiyo oo guud ahaanba ninkaasi lagala xaajoodo balse wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya ayaa arrintaasi aada loogu amaanay marka la eego ama guud ahaan ay dadka shacabka ee soomaaliyeed intooda badan ay ku taageereen wasaarada caafimaadka walow ay jiraan dad dhaliila u jeediya wasaaradda caafimaadka oo iyaguna ku eedeeya wasaaradda caafimaadku in ay shaqooyin kale ay u yaalaan balse meelaha muhiimka ee noocasi oo kale ama guud ahaan shacabka soomaaliyeed u adeegayo inay ahayd inay ka warwareegto intii ay ka warwareegi karayso balse amar diidadu meesha kuma jirto oo guud ahaan waa in la ixtiraama wasaarada caafimaadka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo iyadu ah xarun kastaoo caafimaad midda ay hoos tegayso akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iya kulanti dambe nabadgelyo